ama qadii jacli faarax oo la xanuunsanayd dhalmo la'aanta la ayaa awlaada baxshe waxa ay muddo badan ku taami jirtay in mar un ay dhasho waxaana alla ka sokow rajadeeda u rumeeyey oo la tacaalay doctor xuseen cabdicaziiz cabdulqaadir waxuuna alle ugu deeqay laba caruur oo mataana maamadan ayaa tagtay xarumo badan oo caafimaad balse ma aysan ku daboobin markii daaweyn iyo daryeel caafimaad loogu sameeyey xarunta fatxi clinic waxay heshay laba caruur oo ah wiil iyo gabar halkan horta waxaan u imaaday fatxi clinic inaan horta ugu mahadceliyo ilaaba mahadaasna iska leh kasoo koona isagana aada u mahadsan boqolkii boqol halkan waxaa u imaaday inaan fatxi clinic aan ugu mahadceliyo oon muddo dhowr sano ah aan owlaad il aan helin ilaahay xaggiis aan ka helin alxamdulillah horta halkan waa ujeedaan waa cunug mataan ah alxamdulillah muddo waxaan socday shan sano iyo afar bilood aan socday micnaha meelaan aan teginna maysan jirin oo daawo ah xarun isbitaal ha ahaato daawo dhiraad ha ahaato waxaan horta maanta faraha aan la gelinna ma jirto alxamdulillah marka sidaan u socod maamadayda oo qaadi oo ciyaalkayga qaban jirta ayaa horta fatxi clinic isoo aadisay marka ha ahaato alxamdulillah ciyaalkaygana waxay ahaan jireen isfuulfuul sidaa u taqaanaan yani isku nuug afar da may shan daan isku nuug aan ahaa kabacdi waan istaagay shan sano iyo saddex biloodaa sidaan ku taagnaa maamadeedaan la soo tashtay maamada isoo wada waxay tiri halkaas aan ku geynaa isbitaalkaas aan ku geynaa isbitaalka haddaan imaadan alxamdulillah saan u socday markaan oo daawadii aan qaatay doctor fatxi clinic daawadiis markaan qaatay muddo waxaan qaatay daawadiisa laba bilood aan qaatay alxamdulillah bishii saddexaadna ilaaha qeyrkaan igu siiyeyba ilaaha qeyrka duu ilaaha igu siiyeyna maasha allah saan u wadayna waxaa ana shan san intaan aan laasanaa alxamdulillah wuxuu igu soo mahadiyey inaan waxaan ku farxo laba mataano aad horta owlaadan aan ugu faraxsanahay ilaahay isiiyey ka sokon doctor fatxi clinic aan ka helay daawadiisa ilaaha mahadaas iskale ilaaha ugu mahadcelinaya haddana waxaa jecla had iyo jeerbo inaa dhib ala dhibkaan aan dareem inaan fatxi clinic aan la soo kulmo doctor xuseen cabdilcaziiz cabdulqaadir oo ka howlgala xaruntan fatxi clinic oo la tacaalay maamadan ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo martay qadiijo iyo sida wanaagsan ee lala tacaalay alxamdulilah waxaa alla mahadiis ah xarunta fatxi medical care plus qaybteeda laamiga suuqa weyn ee aargada inay ku guuleysatay guulihii loo aasaasay qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay in hooyo Soomaaliyeed oo in ka badan muddo shan sano ah raadinaysay owlaad taasoo u timid si ilaahay owlaad sabab ooga dhiga xaruntaas haddii adeegyo caafimaad oo ka dhiman ay jiraanna loogu dhammaystiro alxamdulillah waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa in riyadeedii ilaahay u rumeeyey oo maantaba ay ilaahay canugaas haddaad arkaysaan ilaahay dhabta u saaray waxaana xusid mudan ilmaha ay maamadaani heshay in badan maalmaha waxaa la soo bandhigayay xarumo badan oo taranka aada oo la tacaalo qaladaadka yararkee ku yimaado si looga saxo qaladaadka caafimaad ama waxyaabaha kamilaadka u baahan hadday ahaan lahayd uxaantii hadday ahaan lahayd infectionskii saameynayay ama dilayin ku keenayay xagga owlaadda in ilaahay nagu guuleeyey siiyeyna maamada laba canug oo mataana waxa markaa farxad weyn noo ah macno weynna noo leh in maanta aan laba mataana ah ilaahay nagu irsaaqay dadaal iyo daryeel aan sameynay awgood una rumeeyey maamada riyadii ay u timid iyadoo weliba xarumo badan oo caafimaad u tagtay si ay markaasi baaritaanaad inta lagu sameeyo mar walba daawooyin la siinayo laakiin tan
إلهي وحقوق دري مختار عبدي آذان إيريال تي في مقدشو.